xildhibaan foosiya yuusuf xaaji aadan ayaa shalay shir jaraa-id oo ay ku qabatay magaalada muqdisho ku sheegtay inay wajahayso cadaadis ka dhan ah madaxda sare ee soomaaliya oo ku aadan doonisteedii inay u tartanto kursiga ugu sarreeya midooda afrika kulankii afar iy afartanaad ee golaha midowda afrika ee ka dhacay sanadkan magaalada xarunta midowda afrika ee adisababa ayaa lagu sheegay in hogaanka xiga ee midooda afrika uu ka iman doono wadamada dhaca bariga afrika wasiya xaaji aadan inkastoo ay sheegtay inaanay tanaasulayn haddana way adkaan doontaa hiritaanka kursigaas haddii aanay madaxda dowlada federaalku tartankaas taageerada ah qeyb ka qaadan dowladda soomaaliya ayaan weli arrintan ka hadlin hogaamiyaha mudada dheer ee mucaaradka ah ee kenya reilo odinga ayaa shaciyeysnay inuu tartamayo xilka gudoomiyenimada midooda afrika kal hore maxamuud cali yuusuf wasiirka arrimaha dabadda ee jabuuti ayaa isaguna haysta jaanis fiican oo uu ku qaban karo xilkaas maadaama uu yahay musharaxa jabuuti booskaas ugu tartami doonaa hogaanka haddeer xilka hayana waxaa loo doortay sanadkii laba kuniyo koobiyo labaatankii mudaxileedkiisuna waxa uu ku eegyahay laba kuniyoshaniy labaatanka bisha februari oo markaas xilka uu wareejin doono doorashada kadib haatan waxaa xilka gudoonka midowda afrika haya muuse faki oo kasoo jeeda dalka jaad kaasoo udhammaanayso mudaxileedkiisu mudaxileedka kursigan ayaana ah labakunyshlabaatanilaa abkuosaaaa dhammaan musharaxiinta danaynaya inay xilkan gudoomiyenimada midowda afrika kala wareegaan faki ayaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan siifigooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay waxga qaban karaan arrimaha ugu badan ee walaaca ku hayaa midowda afrika musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay kasoo baxaan shuruuda waxbarasho ee midooda afrika u ogaamiyey sida inay shahaado ka haystaan culumta sharciga xidiidhka caalamiga ah dhaqaalaha diblomaasiyadda maamulka iyo siyaasada iyo wixii la mid a marka ay musharaxiintani soo gudbiyaan araajidooda midooda afrika ayaa eegi doona iyadoo guddi loo saaray uu ka xulan doono musharixiinta ugu mudan ee isugu soo hadhaya tartanka xilkan fusiya yuusuf xaaji aadan waa haweynadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ku xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ka noqotay soomaaliya waxay aqoon durugsan u leedahay diblomaasiyadda iyadoo muddo dheer ku noolay dalka ingiriiska

weynaydii ugu horreysay ee ka qayb qaadata tartankii madaxtinimada doorashada ee soomaaliya fowsiya uo ah diblomaasiyad sare ayaa diblomaasiyadda jeclayd markii ay yarayd aabaheed yuusuf xaaji aadan wuxuu ahaa diblomaasigii ugu horreeyey ee soomaaliya ku matala dunida carabta waxa ay fowsiya wax ku soo baratay dalal ay ka mid yihiin suudaan iyo mareykanka waxay ka soo shaqaysay magaalooyin ay ka mid yihiin moskow iyo washington oo xilal dhowr ah oo diblomaasiyadeed ka soo qabatay ka hor inta aysan xil ka qaban soomaaliya waxa ayla soo shaqaysay sidoo kale hay-ado ay ku jirto qaramada midoobey